waxa sharaf ii ah inaan ka qayb galo daahfurka barnaamijkan aan ku daahfurayno isdhexgalka dhalinyarada iyo dhiirigelinta nabadda. Wuxuu horta ka koobnaan doonaa saddex hawlood. Saddexda hawlood waxa waaye hawl waxa weeye sideed xaafadood oo Kismaayo hoos yimaada, degmada Kismaayo waa shan xaafadood oo Kismaayo ah, Goobweyn, Qaamqaam iyo Yontooy. Yaa horta guud ahaan barnaamijkan insha allah ka qaybgeli doona haddii alla idmo. Waxaan u samayn doonaa saddex activity oo kala duwan. Activity waxa waaye sports games ama competition ama tartan oo dhalinyaradu ku tartamayaan kubadda cagta. Taas waxa waaye qaybta sportska ama ciyaaraha. Waxaa jiri doona insha allah isla safarka nabadda programkan mashruucan qayb kale oo tartanka dhaqanka Soomaali lahaan jirtay. taasna insha allahu sideedda xaafadood oon hadda idin cayimay way ku tartami doonaan, oo waa tarta waa shaqada labaad oo mashruucu uu qaban doono. Shaqada saddexaad waxaa waaye discussion forums ama doodo cilmiyeed dhalinyarada ku saabsan oo laga doodi doono insha allahu dhalinyarada maanta meeshaynu joogno iyo meesha aan rabno inaan higsano u socono. Barnaamijkaasu inuu halka lagu daafuro waa soo dhaweynayna, waa guul. Isdhexgal markii laga hadlo waa furaha nabadda, waa furaha horumarka. Waxay taa idin tusaysaa hididiilaha iyo dadaalka ay waddo wasaaradda dhalinyarada in aan u soo haydanay dhammaan in deegaanada kale loo soo dhaadhiciyo. Kismaayo waa laga soo baxay, wixii hadda ka bilowdana sportiga waxaa laga horumarin doonaa. Deegaanada maxala dhahay hadda gacanta lagu haayo ma dhuna la xoreeyey. Wixii hadal agaasimaha iyo guddoomiyaha hadlay, mashruucan insha allah wuu noo daafuran yahay. Waxaan alaabtan ugu talagalnay dhalinyaradaas inay ku sameeyaan laba tartan oo isugu jirta tartanka dhaqanka dhalinyarada degmada Kismaayo iyo tartan sports ama football games. Barnaamijkan waxaa qabanqaabiyay Somali Peace Development Initiative, waxaa maalgelinteeda lahayd barnaamijka safarka nabadda la dhahaa, waxaana maalgelintiisa lahayd USAID. Anagu ka degma ahaan waxaan wakiilanaynaa wasaaradda dhalinyarada, dhaqankiina waa isla meesha iyo hay-adda SOBDI oo hay-ad maxalli ah. Waxaan uga mahadcelinayaa agabkan ciyaareed ee ay maaragtay ugu talagaleen xaafadaha degmada Kismaayo iyo tuulooyinka dul yimaada oo saddex tuulo oo ka mid ah. Sportigu waa dhiirigeliyaha ummadda degan marka goob, waa nabadeeyaha bulshada dhexdeeda. Magacayga Maxamed Cabdullaahi Cabdi oo ku magac dheer Esale, waxaana guddoomiyaha garsoorka kubadda cagta Jubbaland. Ciyaarahan dalqato waa safarka nabadda, waxay ka mid tahay nabadda. Tartanka ciyaarta kubadda cagta kaliya kuma koobna, waxaa kaloo jira tartan dhaqanka ah ay ku tartami doonaan iyadana shantaas xaafadood iyo saddexda tuulo oo
حافظ ولا بقى متولى ولا بقى أي أي هو قريب قال كردونتو شن قبضوت في شن ويل وهي كتر تمي دونه وحواي هاي سطع ميت كي وحكلو جرا قبيض إن لو كتر تمي دونه جوروجي غيرار كي يوحي لم يدا waxaan joognaa tuulada goobeyn waxaan ka soo baxnaa Kismaayo safarka nabada waa tartan aad iyo aad u hormarsan ciyaartan aan la leeyna qaamqaam aad iyo aad isku soo diyaarinay waxaan rajaynaynaa inaan badino anigu ah gudoomiyihii deegaanka goobeyn kuna hadlaya magaca tuulooyinka waqooyiga Kismaayo yoontoy qaamqaam iyo bulgudud waxaan maanta noo sharaf ah ama ii sharaf ah inaan qalabka sportiga goob weyn aan kula wareegno qalabkan wuxuu wax u tirayaa dhalinta islaxgalkeeda afarta tuulo ee waqooyiga Kismaayo inay ku wada ciyaaraan waxaan ku dadaaleynaa inaan qalabkaas xafideyno barnaamijkan safarka nabad ee aad halkan ku timaadeen waa mid muhiim ah waxay daynaysaa safarka nabad inuu yahay wax dhab ah oo ay ummadu u baahan tahay oo isku dhexgali karto waxaan aad ugu faraxsanahay hay'adda SOPI Somali Peace Development Initiative oo in mudaa wax badan yani gobolkan iyo state kan wax ka qabtay gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay wasaaradda ka caawiyeen tartamo tiro badan oo isugu jiray haday ahaan lahayd dabaal hadii ay ahaan lahayd tartanka ka dhagoolayaasha tartanka indhoolayaasha tartanka dadka la yiraahdo iyagana differently people dadka maaragtay baaskiilada ku socda iyo tartamada ugu dambeeya tartanka qaraha dhalinyarada Soomaalida in lagu abaahiyo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed waxay hormuud u tahay in maarta umada Soomaaliyeed ay maarta dhaqankeedii suubanaa ay dhaxda uga jirto isla markaasna naga badbaado dhaqamada xun si fiican u soo bandhiga tartankiina xaafada calan leh anaka la tirsameen waxaan ku rajaynayaa in anaka guuleysano tuulada yoonta ila guuleysataan ku rajaynayaa baa ku dhana rumaa arag waa
waxaan maanta tartan la qaadayna tuulada qaamqaam waxaan rajaynaynaa guul maasha allah guul waxaan ayaa rajaynayaa waxyaalo far badan oo ciyaarta daan kuu sheegayo aan ka baa ciyaartoyda qaamqaam ma filayn macnaha guushaanad gaari doontaa maanta ismaana lahayn waa ku kalsoonahay mataqaana ciyaartoydeeda hadda kadibna waxaan jeclahay mataqaana wareegyada nuucaan oo kaleeta inaan mataqaanaa saan oo kale koob kale imid kale usii qaadi doono maalinka ciyaarta la daafuro ilaa hadda anagoo loosii dhex maraaya ma dhammaato aan ku riyoonayo saddex meelaan ku riyoodo waana ilaahay riyadeed waa ii dhabeey waa hadda ciyaaraysa oo isugu imaatay final xaafadda faanoole iyo qaamqaam runtii waxa weeye wax weyn buu ka bedelay safarka nabadda geedi socodka iyo fikirka dhallinyarada dowlad goboleedka jubbaland dhinaca nabadda saad ogtihiinbaa waxaan ugu talagalnay mashruucan si af labada ugu waaweyn waa laba qodob isdhexgalka bulshada khaasatan dhallinyarada iyo sare u qaadidda nabadda maxaa la dhahay dhallinyaradu iyo in dhaqanka la xoojiyo oo laga xoojiyo dhinaca dhallinyarada dhaqankii tartameedkii way soo dhammaadeen ayagana maantaan soo gabagabayne waxa ugu dambeena maanta waxaa weye waa ciyaartii dhinaca isboortiga wax weyn bay nooga dhigan tahay waxay nooga dhigan tahay waa marka koowaad ee isdhexgalka dhallinyarada soomaaliyeed ee tuulooyinka in ay isku bartaan nabadgelyada maarata muxuu ahaa wax bay ka tahay oo ay ka qaadanaysaa isdhexgalka dhallinyarada wax bay ka qaadanaysaa dhallinyaradu inay ku fahmaystaan xagga caafimaadka dhallinyarada jirkooda laftiisa dhisideeda wax bay ka qaadanaysaa wax weyn bay ka qaadanaysaa insha allahu farxad weyn bay noo tahay qalab baan helnay garoonkii oo maarata muxuu ahaa dhismihiisii oo maarata miiska saaran oo nala dhisi doono dayactirkiisii oo maarata dhismo casri ah oo maarata uu geli doono hadduu ilaahay idmo hay-addu se noo ballanqaaday qalabkaasi muxuu aan gacanta ku hayo iyo maarata muxuu biraha aan helnay iyo alaabta maarata kunbad ah alaabtii oo dhan oo aan waxba ka maqneyn baan meesha aan ku gudubayna waa farxad aan lasoo koobi karin weyn waxaan marka hore aga mahadcelinayaa dowlad goboleedka jubbaland oo hormoodka uu ka yahay madaxweyne axmed maxamed islaam gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiga ee maamul goboleedka jubbaland xiriirka kubadda cagta ee gobolka baalka xiriirka kubadda cagta stateka xiriirka kubadda cagta ee gobolka intaasba waan uga mahadcelinaynaa insha allahu Safar kena nabadi
Soomaaliya meelo badan magaaladeena Kismaayo saddex bilood la soo dhaafay baan wadnay wuxuu ka kooban yahay laba qaybood dhaqan iyo sports baa lagu tartamay laakiin wuu ka mug weyn yahay ulajeedada safarka nabadda ulajeedada safarka nabadda laga lahaa waxa weeye isdhexgal isbarasho iyo in nabadda aan haysano aanu sii xoojaysino meeshaan u soconno safarkan u soconno oo ah barwaaqo nabad horumar dowlad wanaag dhammaanteed inaan gaarno markii ugu horreysa weye ma noqonaysa markii ugu dambeysay wayna soo noqnoqon doontaa insha allah intaa waxa weeye iyadoo kooban maanta oo lasoo gabagabaynayo barnaamijkii safarka nabadda waxaana arrintaas ku mahadsan xiriirkii hawsha waday iyo dhammaan bahdii la shaqaysay annagana aan rajaynayno inuu noo noqon doono bidaamin iyo ifafaalo wanaagsan oo kubadda cagta usoo kordhay waxaan codsanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jubaland in ay intaan nooga sii ballaariyaan dhallinyaradii intaan ay gaartayna ay hore usii wadaan dhallinyarada kale aan wali gaarina ay ayadana ku soo daraan haddii ilaahay yiraahdo mashruucan waa muhiim dhallinyarada Jubaland dhan u hanqaltaagaysa in deegaanada kale ee xortaana loo gudbiyaan ayadana waa codsanaynaa soo dhaway wasiirka waxaan salaamayaa howlwadeenada waxaan leenahay hay-adda barnaamijkan suuragelisay iyadoo la shaqeynayso wasaaradda dhallinyarada sportka aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay bilaabeen oo si toos aan wada bilaabnayna insha allah waxaan rajaynayaa inay sii socoto dardaarankayga keli waxaa waaye dhallinyaro ay waxaad tihiin mustaqbalka dalkan mustaqbalka dalkana waa inaad anoo ah reer hewel maskaxdaada inay ka guudo ka saar